عضو كسدحات ديوان جلنتا عضو حياشة قلب كشلي طبانات ديوان جلنتا عضو حياشة فقرات كوات جمهورية فدرالية الصومالية وحي لنا إسات ديوان كعضو حياشة دلك هو دياريو قديك ملح بنان إدور شوينكا أرنكا لابو ديوان جلنتا عضو حياشة وحاك مسؤولة قديك ملح بنان إدور شوينكا أرنكا سيدة كحسن سيدك حسن قضبك 111G فقرديسا لبا عرفك عائد دستورك إيو قضبك أفريت ونادي شرعي لسيدة قدق مدح بنان دور شويك قرنك سدح قدق مدح بنان دور شويك قرنك وحق سمينا يا ديوانك عد بحياشة ولقو ديوان قلينا يا قفك استور بحياشة روضح ديوان قلينتا عد بحياها أفر ديوان قلينتا عد بحياشة وحي أنا حالك أن لقوش يجين وحا نظامية حير قارح سوص عرايو gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka shan gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka mas'uul ah diiwaan gelinta kaydinta xogta diiwaanka iyo xafidida xogta diiwaanka ba lah codbixiyuhu wuxuu codkiisa ka dhiibanayaa maalinta doorashooyinka meesha uu iska diiwaan geliyay todoba codbixiyuhu wuxuu xaq u leeyahay inuu helo marka la diiwaan geliyo kaarka diiwaan gelinta oo ay ku dhammaystiran tahay faahfaahinta ku xusan qodobka 19aad faqrada 2aad a ilaa fa sharciga qodobka 15aad marka faqrada 4aad waxaa lagu soo kordhiyay oo uu soo saaro gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka aan u gudubno qodobka 16aad shuruudaha diiwaangelinta koob isdiiwaangelinta codbixiyuhu waxay u furan tahay qof kasta oo soomaaliya oo qaangaaray da'diisa 18 sano waqtiga diiwaangelinta oo gaaray da'da 18 sano waqtiga diiwaangelinta labo aqoonsiga qofka soomaaliyeed ee ku sheegan faqrada 1aad ee qodobkani waxaa loo raacayaa oo tilmaamaya qodobka 19aad faqrada 8aad qodobka 8aad ee dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka ee dhaqangalka ah saddex diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa ka reeban maxaabiista xukuuman marka faqrada 16aad qodobka 16aad faqrada 3aad waxaa laga tiray xarfaha a ca iyo da qodobka 17aad ayaan u gudbaynaa doorashooyinka soomaaliya ee heer federaal waxaa ka codayn kara oo keliya codbixiyaasha isku diiwaangeliyay inay codadkooda dhiibtaan labo diiwaangelinta codbixiyaasha waxaa fulinayaa gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka si waafaqsan qodobka 15aad faqradiisa 2aad ee sharcigan saddex diiwaangelinta codbixiyaasha waa lacag la'aan laguma xiri karo lacag ama shuruud kale oo aan ahayn shuruudaha ku xusan qodobka 16aad faqrada 3aad ee sharcigani tilmaamay taasoo u diidayso muwaadinka inuu isdiiwaangeliyo codbixiye afar qof kasta oo isku diiwaangeliya codbixiye si sharcigani waafaqsan wuxuu marayaa habka gaarka ee aqoonsiga qofka unique biometric identification shan si loo fuliyo diiwaangelinta codbixiyaasha gudiga madax banaan doorashooyinka qaranka waxay shaqaaleysiinayaan shaqaale xirfad iyo waayo aragnimo u leh howlaha diiwaangelinta lix gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ka mas-uul ah habaynta dhaqangelinta iyo daabacada liiska codbixiyaasha liiska codbixiyaasha waxayna soo saar gudiga madax banaan ayaa ka mas-uul ah habaynta dhaqangelinta iyo daabacada liiska codbixiyaasha qodobka 7aad gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka waxay soo saari karaan xeerindaamiyaal go'aamo habraacyo iyo amaro lagu dhaqangelinayo diiwaangelinta codbixiyaasha si waafaqsan sharcigan marka faqradaha 4aad iyo 6aad waa la tiray ee qodobka 17aad sidoo kale faqrada 7aadna waxaa lagu soo kordhiyay si waafaqsan sharciga qodobka 18aad oo ku saabsan bilowga diiwaangelinta codbixiyaasha qodobka 18aad waa la tiray gudiga madax banaan ayaa xeer nidaamiye ku soo saaraya sidoo kale qodobka 19aad isagana waa la tiray gudiga madax banaan ee doorashooyinka ayaa xeer nidaamiye ku soo saaraya qodobka 20aadna waa la mid qodobka 21aad dhowrista xogta codbixiyaasha codbixiyaha kow xogta diiwaangelinta codbixiyuhu waa sir gaar u ah qaranka soomaaliyeed iyo codbixiyaha isdiiwaangeliyey waxaana keedinaya oo ilaalinaya gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka faqrada 2aad ilaalinta xogta diiwaanka codbixiyuhu waa waajib waxaana reeban in sifo aan sharciga waafaqsanayn looga faa'iidaysto waa hagaag qodobka 3aad ee faqrada 3aad aan iraahdo ee qodobka 21aad
qof kasta oo sifo ah sharci iyo xeerarka kale ee dalka waafaqsan u bixiyo xogta waxa ugu bedela ama si kale uga faa'iidaysta waxa uu mutaysanayaa ciqaabta ku xusan xeerka ciqaabta ee la xiriira bixinta sirta qaran ama sirta qaranka afar xogta codbixiyaha waa sir cidna la lama wadaagi karo hase yeeshee waxaa lagu bixin karaa oo keliya haddii uu sharci sidaasi waajibinayo ama amar ay soo saarto maxkamadda awoodda u leh ama maxkamad awood u leh qodobka 22aad kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta koow wasaaraddu waxay guddiga ku caawinaysaa sugitaanka muwaadinka soomaaliyeed ee xaqa u leh in la diiwaangeliyo in loo diiwaangeliyo codbixiye maadaama ay diiwaanka guud ee dadweynaha mas-uul ka tahay labo marka uu codsado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka wasaaraddu iyadoo kaashanaysa wasaaradda amniga gudaha ayay waxay ka qayb qaadanaysaa sugidda amniga iyo dejinta xasaradaha goobaha diiwaangelinta codbixiyaashu ka dhacayso qodobkan 22aad faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey marka uu codsado guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka qodobka 23aad marka la dhammaystiro diiwaangelinta codbixiyayaasha guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka wuxuu soo saarayaa liiska ku-meelgaarka ee muddo 2 bilood gudahood ah labo markii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka sixitaan iyo dib u eegis ku sameeyo liiska ku-meelgaarka ah lana diiwaangeliyo wixii isbeddela lagu sameeyey guddiga madax bannaan wuxuu diyaarinayaa liiska madambeysa oo noqonaya midka la faafinayo laguna codaynayo faqrada saddexaad liiska kama dambaysta ee guddiga waxa ay la wadaagi doonaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo xisbiyada siyaasadeed muddo 2 bilood ah ka hor maalinta doorashada cutubka afaraad qodobka 24aad xisbiyada ka qaybgalaya doorashooyinka faqrada koowaad doorashooyinka waxaa ka qaybgalaya xisbiyada sida rasmiga ah looga diiwaangeliyey inay ka qayb qaataan doorashooyinka labo xisbiyada waxaa doorashooyinka uga qaybgalaya murashixiinta ay u soo xulaan inay uga qayb galaan tartanka doorashada ee kuraasta xubnaha baarlamaanka saddex xisbiyadu marka ay soo xulayaan murashixiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka waa inay dhowraan tixgeliyaan isu dheelitirnaanta bulshada soomaaliyeed afar xisbiyadu marka ay soo xulayaan murashixiinta doorashooyinka uga qaybgalaya waa inay dhowraan qoondada haweenka oo ah ugu yaraan 300 xubnaha murashixiinta xisbi kasta guddiga madax bannaan doorashooyinka ayaa xeer nidaamiya ku hubinaya xaqiijinta qoondada haweenka ee faqradahan lagu sheegay shan guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa hubinaya liisaska xisbiyada ay usoo sharxayaan baarlamaan inay yihiin kuwa dheelitiran sida lagu dhigay faqrada saddexaad afaraad ee qodobkani iyo sida ku xusan qodobka 13aad ee faqradiisu koow shan ee sharcigani iyagoo raacaya xeer nidaamiya uu guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka soo saarayo marka qodobkan 24aad faqradiisa afraad waxaa laga tiray la dooranayo ee liisaska xisbiga maadaama murashax la dooranayo oo aan xisbi la dooranayna sidaa darteed ayaa waxaa lagu bedelay marka murashixinta xisbiga inaan isdhegaysanin waa rajeynayaa oo sheekooyinka jaanibiga la iska yareeyo lix xisbiyadu marka ay sameynayaan liiska murashixinta waa inay ilaaliyaan matalaada qaybaha bulshada ee naafada ah iyo kuwa aan la matalin qodobka 25aad murashixiinta doorashooyinka koow qof kasta oo soomaali oo buuxiya shuruudaha sharciga tilmaamay waxay xaq u leeyihiin in la doorto waxna uu doorto sida ku xusan ama sida ku cad qodobka 22aad faqradiisa labaad ee dastuurka laba murashaxa doorasho u taagan waxaa noqon kara qof kasta oo shuruudaha musharaxnimo buuxiyey isla markaana uu xisbi soo sharxay saddex xisbiyada siyaasadeed ayaa magacaabaya musharaxiinta ama murashixiinta xisbiga uga qaybgalaya doorashooyinka baarlamaanka si waafaqsan dastuurada xisbiyada afar xubnaha ciidamada qalabka sida shaqaalaha dowladda diblomaasiyiinta iyo xubnaha mahda garsoorka looma soo sharxi karo doorasho liiskana laguma soo dari karo haddii aysan keenin caddayn shaqo ka tegis okay qodobkan 25aad marka faqrada saddexaad waxaa laga tiray guddiga fulinta waayo go-aan qaadashada xisbiyada golo dhexe ayaa qaadan kara golaha cumuumka ayaa qaadan kara fulinta ayaa qaadan kara meelka sidaa darteeda waa ka tirnay guddiga fulinta faqrada afaraad waxaa laga tiray iyadana haddii aysan keenin caddayn shaqo kadegis ah muddo 6 bilood ka hor maalinta doorashada waxaana lagu bedelay liiskana laguma soo dari karo haddii aysan keenin caddayn shaqo kadegis oo waqti ah looma qaban faqrada shanaad sideedaba waa la tirayo shub qodobka 26aad shuruudaha murashixinta murashixiinta u tartamaya xubnaha baarlamaanka federaalka waa inay buuxiyaan shuruudaha ku xusan qodobka 18aad ee dastuurka oo tilmaamaya qof
خوفك كم يتنقن يا حبناها بعلمك فدرالك هنا ديجن سيدا إنه يحي مواطن ولا شيء جمهورية فدرالك سوماليا وأنا حقوق دي اسم مواطن نمو قرآن محكمة لقو حكين شنتي سنة مودن بيسي أما مودن بي با حس كيسو لي يحي ع دا دي سنة كيرين شن إلى واطن جر دا وإنه كم دي حي عبحي ياشا كجرا ديوانك عبحيها لي يحي أقوان دكسي سرعه ويران أما ويا عرق نمو ونقنتا قضب فقرة طلبات iyada aan waxba loo dhimeeyin shuruudaha ku xusan faqrada koowaad ee qodobkaani murashaxa uu tartamayo doorashooyinka baarlamaanka waa in aan 5 sano u dambeeyay aanu ku dhicin xukun ciqaab oo kama dambeys ah saddex qof kasta oo murashax ah waa inuu soo gudbiyo qoraal shakhsi ah oo cadeynaya inuu aqbalay murashaxnimada xisbiga uu soo sharxay inuu dhowrayo xeerarka iyo anshaxa doorashooyinka dalka afar murashaxiinta oo tartamaya xubinnimada golaha baarlamaanka waxay bixinayaan khidmad aan cilin lahayn oo dhan shilin Soomaali u dhigma $2,000 Mareykanka ah taasoo lagu shubayo qasnada dawladda qodobka 7-aad soo gudbinta liiska murashaxiinta koow xisbiyadu waa inay soo gudbiyaan liisaska murashaxiinta xisbigooda uga qaybgalaya doorashooyinka baarlamaanka 120 maalin oo maalin shaqo ah ka hor maalinta doorashooyinka laba qoraalka xisbiyadu ku soo gudbinayaan murashaxiintooda waa inay ku soo waa inay ku cadeeyaan magac murashaxa oo afaran magac hooyada da'diisa iyo deegaankiisa saddex liiska murashaxiinta xisbiyadu u soo gudbinayaan guddiga madaxbanaan doorashooyinka qaranka waxaa waajib ah in la soo raaciyo cadeymaha murashax kastoo ku muujiyo inuu ogol yahay musharaxnimada loo soo sharxay iyo inuu ixtiraamayo xeerarka iyo anshaxa doorashooyinka